إنا لله وإنا إليه راجعون madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhabaaltaasi u diriyaa wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska ee helada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxay Rabi Naxariis Jannaa ka waraabiye marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 28kii bisha 2 2022ka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa laguna aasay waxaanu madaxweynaha marxuumka ku sifeeyay oday ka baxay dalka iyo dadka door muhiim ah ku lahaa dib u dhiska dalka iyo nabadeynta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala tabeeyay wadahadalkana kamid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga xaafidka ee kulmiye waxaanu madaxweynaha marxuumka looga bariyaa inuu naxariista jana ka waraabiyo wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada iyo asxaabta ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka baxayna samariyays iimaan saadiq ka siiyo xamse muuse cabdi xamse talha telefishinka madaxa banaan star magaalada Hargeysa.